kulanti wacan wanaagsan daawad yaal idil ahaan tiinba meel walba aad joogtaan si walba aad noo daawanaysaan kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda dalka soomaaliyeed oo maanta marti noogu ah tv-ga somali channel xarunta magaalada nairobi barnaamijka waxaa marti noogu ah faisal kartaay oo aad si wanaagsan u taqaanaan iyo weliba dhibana soomaaliyeed warran ku soo dhawaada tv-ga somali channel ee barnaamijka waa dhowna walaal anigu waa xanuunsanahay alxamdulilah rabbil caalamiin xanuunkaygana waxa weyaan waxaa laygu sheegay xubinta taraga ragga 2011 ilaa saacaddan wax dhakhtarna maan helin waa lioberashamay obereshinka lioberashamana natiijo ama guul ah kamaan helin marka waxaa la yidhi xaaladaada caafimaad waxaa lagu qaban karaa dibadda marka ma haysto dad yacni ani caawiyo ama dad dibad ii jira saas ayaan maanta somali journal iyo walaalkay faisal kartaay aan yacni usoo aaday caqabadaha aan la kulmay waxaa kamid ahaa shook fara badan dadkii inay yacni meeshaan jiifa ay iskugu yimaadaan maxaa la dhihi jiray aniguna borblem fara badan aan ka qaado meesha isbitaalka dhexdiisa waxaa lagu yiri soco markaan soconayo oo kale dadka inaan meela dad joogin inaan jeclayn inaan ku socdo waxaa kaloo kala kulmay naanada oo kale dadkii yacni aniga qof ii ogaa ma jirin ani unbaa is ogaa ilaahay ka sukow waalidkaygana yacni lama soo barbaarin ani ayeyday hooyaday dhashaa isoo kursatay baadiyan kusoo koray anigu baadiyan kusoo barbaaray markaan kusoo barbaaray adigu dhakhtarkaas ka bacdi maxaa la dhihi jiray magaaladan iska soo galay magaaladan ku jiray qof walbo waa yacni rag gabadhan waa gabar ma ahan naga ceyriya anigu yacni waa iska shaqaqa weligeygaba soo ximnaha dumarka oo loogu talagalay ma lahayn weligeyga shakaas wuu igu jiray marka kabacdi isbitaalkaa soo bandhigay dhakhtarkii isbitaalkaa soo bandhigay sidaas ayay dadkii igu ogaadeen waxaad isbitaalka tagtay 2011 intaad isbitaalka tegeen ka hor ma jiran dhibaatooyin aad la kulanto kuu gaar ahaa amba kala kulanta bulshada sida meesha aan ku noolay kale meesha aan ku noolaa kor wuu iska jiraa soo waxaa la oran jiray wiilo la oran jiray maxaa la dhihi jiray wiiladaas kadib anu waxba uma arkaynin qof yacni xoolo iska waraabsanayo oo baadiyahaas ku nool waxaas aan taxgelinayni aan ahaa laakiin caqabada ugu weyn waxaan kala kulmay magaalada faisal waxaad ka mid tahay dadka caawiya dhibanayaasha sidaan wada ognaa waxaad caawisay dad fara badan oo qaarkood ay heleen dibada ay nagu soo daweeyey xaggee isku kulanteen adiga iyo gabadhaan bismi illahi raxmaan raxiim marka ugu horreysa waxaan salaamaya dhammaan shacabka soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin ay ku dhaqan yihiin su-aasha weydiisa haddaan kaaga jawaabo kolley iguma horreyso qofkii macnaha dhibaatadan dhibanahan haysto aan la kulmo waxaa jira laba qof oo ku horreeyeen ayaga oo dhallinyaro ah sida ay youtube-ka ama internetyada ama tv-da qaranka ka aragteen tv-da soomaaliyeed anoo jooga dardanmaag ayaa la soo xiriiray dhibanahan wuxuu ii sheegay in dhibaato noocaas haysato waxaan ka imaaday marka waddanka sadaa dardanmaag waxaan ugu imaaday si aan arrintan ugu soo bandhigo mujtamaca soomaaliyeed siday u qeybiyeen dadkii horeto dhibaatooyinka haysteen marka kolley wax walba xagga ilaahay ka qadaran yihiin marka jirada caafimaadka dhibaatada qofka bini-aadamka ilaaha shaqo kuleh qof macnaha bini-aadan oo mana la isku cayn karo waxaan la sheegi karo marka dhibanaha waxay ii sheegtay waxyaalo badan xataa iban hadda markii barnaamijka aan kala hadlaynay raalli kama ahayn macnaha ii sheeg in muuqaal ahaan wejiga lasoo saaro hadda macnaha dar kamerooyinka qaarka oo isticmaaleyno wejiga waa la qariyay sababtan waxa waa dhibanaha ayaa dadkeena wax isku cayan mogta macnaha cudurada iyo jirooyinka iyo dhibaatooyinka marka raalli kama aha in macnaha wejiga xataa muuqaal lasoo bandhigo marka waxaa dartan macnaha ilaahay haduu ka raalli noqdo aan barnaamijkan ama kulankan iskugu imaanay tahay in dhibaatada ayga haysta waxay ubahan tahay qarash marka xaqiiqda laga hadlo kulli arrintan meel u badan doontaa allahu aclam sida macnaha ii sheegay dhibanaha
بقول كي بس سجاش ما يدادين سجاش نيشان سجاش نيشان أنا وحب بدين لنا عام هنا رجع وحب بدين يعني مركا حمر بقال المغشية تتي تقاتير بيلا كلهم تي أكتركو عوشة مركي اللي باري إن معنا قلتان أوبريشن وسميسة وسألو بهين لو سميو مركا وجودة نقوين وحيت هاي سيدي عن معنا لبنا مقعاون لهين هات معنا تتك مسلمين تاه تتك معنا قيمية لباتوهيك هاي بناد النمدة iyo dawladda Soomaaliya labadaba sidii macnaa arinta roob aan ku salaato intii aad ku sugnayd ee dalka Soomaaliya ee gaar ahaan Muqdisho ee ma jiraan hay'ado ka caawiya xagga dawinta iyo in garab ku siiyaan may walaal hay'ad masarid ahal mar u tagay waxay ugu raahdeen dhacaan iska soo qaad dhacaankii waan iska qaaday iyo waxay iga dhahayn xididka caanaha iska qaad waan iska qaaday dhacaankii wuxuu noqday okay xididka caanihiin waa liiga waay soo wax kale oo caawiya maana arkin turkigana waan ka dawareegay wax yaani ay caawiyo oo maanta anaga diyaar ku ah idaha ma arkin walaal xar mar samaysay dawladda iyo maamulka maayo walaal qof yaani dawlad oo kamida ama yaani dadka caawiya oo ma garaneen soo saasa yaani dawladda oo la xiriiri waay kan aan kula tago Faisal een majiraan hay'ada xariir la leedahay oo dadka caawiya wallahi saaw la socodid meeshaan hadana ilaa 4 qof ka kaxayne dad badan meeshaan waa lagu daaweeyay waxaan marqaatiga kulli Soomaali loogeeyay internetka ku jira YouTube-yada dabcan hadii lagu qoro magacay Faisal kartay ahaan ama dadka dhibaateysan fahm dad dhar waxa ugu dambeeyay meeshaan ka wadnay gabadhaysi ninka ugu gubi meeshaan waxa kale oo kamid ah in macluush iskaga dhiganayeen ilmo cunig madax dhig ka galeen muqaal aad dir ka soo arkay dibanahan oo robbi dibaato ay sheeganeyso oo haystay oo aha okay laakiin ilaa xamlana labi tuma sana meelaha Soomaaliyeena sabax ee tan jir qof ah koy tuman loo yitoon marka kulli ilaahay maad sortay inta barnaamijka oo sameeyna dan ilaahay waa nugu yimaani way bixan abd balwaana kamida kuwa operation oo sabi kuwa na shaqeynayeen yana dad badan ayaa meesha ku yimid marka hadii aan u kacano sidii macnaha dadka hore aan u kacano hay'ad ma loo baahnaa waxay baahantahay qoftan dhaqaale u baahantahay dhaqaalaha hadii heshaan ma aragtay oo si ay dhaqaalaha naga ma aruurino dhaqaalaha dibanaha iyo telefoonkiisa loogu soo qoraa asiga toosan loo soo xiriireena waa tahay maxaad ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa caafimaadka ilaaha haya awalan ilaahay wuxuu yiri sunna xariista anna markaas aad idin xariisana inay idin xariistaan oo il gaar ah ay ii soo eegaan ilaahay waxaan ku gudbi jirnaa barnaamijkeena gabadhan xanuunsan ma jiraan waxaad ugu talagashaan oo aad doonaysaan inaad ku caawisan wallahi kulli maar muddada ay la soo xiriirtay ee ii sheegay waxa dadku ma si asuma badnaa malayna bil misalaha bilad kama badnaa malayna marka ay la soo xiriirtay oo ma joog Yurub aan joogay talaafka dabcan mujtamaay ka soo shee bulshada Soomaaliyeed laakiin wax anaga hadirtaan maanta inaan u soo bandhigna macna sida barnaamijyadeena mujtamaa u soo bandhigna maana wax qaas ah aan ugu talagalnay maanta asleena waxa soo qabtay ma jiro laakiin waxaan isku halaynayaa dadkayga Soomaaliyeed oo macnaha dhibaatada dadkooda iyo dhibaatada ay xalada waxa ila garab istaaga bulshada Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed taas oo jiddada macnaha aan soo bandhigayna taas oo aan ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay runtii gunaan tahayna barnaamijka gaarka ahaa waxaad noo sheegtaa caqabadihii kugu adkaa ee aad la kulantay tan markaas dalkan Kenya waxaan la kulmay yaani anigu qof oo markeed hore iska xamaalinayso dad yaani dumarka oo shaqeeya guriyaha ka shaqeeya ha deedna waa gortay adi illa waga dhashay ee waga magaalada marka soo galay illa hadda soo haddana waa inaan waxaan go'aansaday inaan iska daayo yacni dadkii aan guryaha uga shaqeyn jiray soo dhibaato badan aan kala kulmay dhibaatada waxaa ka mid ah gabadhan ma aha gabar caadiya siyaasadeeda kale sida ragga waaye sida ragga wax u qabataa ha qabiilahana u qabataa marka mana anfacda camal marka anagu waan iska daayay magaaladan hadda Nairobi aan iska joogaa waxaan qabtana male alxamdulilah rabbi alcaalamiin waa sida marka xaalada noloshaada noloshii alxamdulilah aan habaritay oo hooyaday eedadeed dhashay ayaan la noolahay gurigeedan aan la joogaa laakiin waa dareemi kartaa adigaba qof yacni aanan gabar waa tahay guud ahaanba daawadayaal waxaa halkaas nooga eeg barnaamijkii gaarka ah aanu ka eeginay
حالد عفماد إفرتون محمد عمر وكم ذا بنياشة سوماليد كل بندل كنكينيا واحد كلاس حرير كتان عم بعد ففاين كل دونتان تلفون كشاشة دكو قرن.